slam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa aynu halkan ku wadaagi doonaa dhowr qormo ooaan ka soo qaadan doono allaha u naxariista imaam axmed ibraahim al khaazi imaam axmed guray oo ahaa halyeygii xoraynta dhulka muslimiinta ee geeska africa waxaan kasoo qaadan doonaa cilmi baadhisu sameeyey aqoon-yahanka cabdiraxmaan khaldiir shariif cali oo loo yaqaano catoosh kaasi oo soo ururiyey taariikhdii iyo halgankii imaam axmed guray hogaamiyihii shan iyo tobanka sano maamulayay geeska afrika qaybteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa dhalashadiisii iyo dhallinyarnimadiisii waa imaamkee waxayna ku bilaabmaysaa sida tan imaamka carabtu waxay ugu yeedhaan axmed bin ibraahim al haazi axmed bin ibraahim al khaazi waxaa kale yidhaahdaan axmed bin ibraahim al ashhul oo micnaheegu yahay axmed bin ibraahimkii gurana xabashidu waxay u taqaanaa axmed grangan soomaaliduna waxa ay u taqaanaa axmed gurey imaam axmed guray waxa uu sannadkii kun shan boqol iyo lixdii ku dhashay hubaat oo ku taal meel u dhexaysa harar iyo qalcadda lagu magacaabo jeldisa sida ku xusan buuga al islaam waal xabasha cabra taariikh safxadiisa ama beijkiisa boqol iyo kontonaad waxayna hubaat dhacdaa qiyaastii soddon kilomitir waqooyiga ama dhinaca qiblada ee magaalada harar magaalada qalcadda oo hadda loo yaqaano jeldisa oo ah meeshu iyada iyo harar dhexdooda imaam axmed gurey ku dhashay waxay ka tirsan tahay maamulka diridhaba waxayna ku taallaa marka magaalada diridhaba laga baxo ee laamida jabuuti ilaa shan iyo labaatan kilomiter la sii hayo ayaa marka la joogo meel laydhaahdo kalabadhka qiyaastii toddoba kilomiter dhinaca koonfur bari laamida looga leexanayaa magaaladan waxay ku taallaa meel taariikhi ah oo ilaa maanta la booqdo waxayna ahaan jirtay meesha alaabta saylac laga keeno lagu dejiyo kadibna dhulka sare ee buurlayda iyo ilaa harar looga sii qaadi jiray markii uu imaam axmed guray weynaaday waxa uu guursaday gabadh uu dhalay amiir maxfuud oo ahaa amiirkii magaalada seylac oo magaceeda la odran jiray dalwambaara amaba bati dalwambaara sida ay kala tilmaamayaan ilaha taariikhdu guurka uu imaamka guursaday gabadhii amiirkii seylac waxay imaamka ka dhigtay nin ka tirsan qoyskii xukunka saylac soo hayn jiray ee reer maxfuud arrintaa oo dhexal siisay sumcad khibrad maamul iyo mid ciidanba sanadku markuu ahaa kun shan boqol iyo toddoba iyo tobankii dagaalo dhex maray dowladdii saylac iyo boqortooyadii xabashida ayaa amiir maxfuud waxaa dilay ciidankii boqortooyada xabashida gaar ahaan boqorkii xabashida ee lebna dengel ama daawid kaasi oo adeegsanayay ama ay la socdeen ciidamo bortukiis ahi dhimashada amiirka kadib waxaa saylac ka bilowday qas iyo loolan adag oo u dhexeeyey reer saylac dhexdooda oo kursiga lagu tartamayo isagoo oo kooxo kala duwan uu mid waliba rabo inuu noqdo kii bedeli lahaa amiir maxfuud muddo laba sana ah ayay shan amiir isbedeleen oo markii uu amiir qabsadaba koox kale ka hooskacisay oo la dilayay amiirka iyada oo xaaladdu sidaa u cakiran tahay ayaa waxaa sannadkii kunshan boqol iyo labaatankii xukunkii saylac la wareegay oo qabsaday garaad aboon bin aadesh oo ahaa amiirkii hubaad garad aboon wuxuu la dagaalamay fawdadii iyo qaskii jiray arladiina cadaalad ayuu ku xukumay dhaqan xumo badan oo ay ka mid ahayd budcadnimo iyo khamriga oo lacabaana waa uu la dagaalamay iyo sida oo kale tumasho iyo muusikada oo aad loo isticmaali jiray isaga oo dhammaanba tumashadii iyo miisigii iyo cabitaankii khamriga tirtiray xilliga ayuuna soo ifbaxay axmed gurey wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha uu ugu jecel yahay garaad aboon ee ka caawiyey guddida amniga seylac iyo la dagaalanka budhcadda iyo dhaqamada xunxun sida ku qoran buugga trof rn sida uu ku tilmaamayo j samrker trimingham buuggiisa islam in ethiobiya axmed guray iyo garad abon waxay ka hor yimaadeen qaab maamulkii amiiradii ka soo jeeday reer cumar walasmac oo horaan xukunka dowladdii cadal uga soo telin jiray oo ahaa dad ku dhaqan magaalooyinka ogolaana in ay isfahan ku wada noolaadaan boqortooyada xabashida dabeecad ahaanna dad dagaal neceb oo noloshoodu ganacsiga ku tiirsan tahay ayay ahaayeen waxaana xukunkii la wareegay qolyihii dhowaan diinta qaatay ee soomaalida iyo canfarta oo qaab nololeedkoodu ku tiirsan yahay xoolaha sida ku xusan buugga islam in ethoobiya boggiisa afarii saddeetanaad kala duwanaanshaha qaabnololeedka iyo dhaqanka ee u dhexeeyey amiiradii hore u soo hogaaminayay dowladdii cadal iyo hoggaamintan cusub ee kasoo jeeda qabiilada reer guuraaga ah ee lagu yaqaano dhiiranaanta iyo dagaalyahannimada ayuuna trimingham u tiirinayaa karaar qaadashada dagaalkii qadhaadhaa ee xilligii dambe dhex maray dowladdii cadal ee uu hoggaaminayay axmed guray iyo boqortooyadii xabashida haddaba in kasta oo ay jirto in dadka ganacsatada ah ee magaalooyinka dega ay ka nabad jecel yihiin kana dulqaad badan yihiin reer guuraaga iyada oo ay taasi jirto waxaa iyana xaqiiqo ah in aanu dagaalka labada dhinac xilligaa uun bilaaban axmed gurayna bilaabin ee uu soo jiray muddo qarniye ah sidaan ku soo aragnay qaybo hore ayuu yidhi aqoon-yahaan cabdiraxmaan khaldiir shariif cali oo loo yaqaano catoosh waxa se xaqiiqo ah in ay raggan cusubi la yimaadeen dhiiranaan hor leh dardar cusub iyo in ay u dulqaadan waayaan dhibaatooyinkii foosha xumaa ee ay boqortooyada xabashidu ku haysay cadal iyo dadkeedii arintan uu ka dhawaajiyey trimgaham kuna saabsan qowmiyadda uu ka soo jeeday imaam axmed guray waxaa iyana xoojinaysa arrin uu doctor rajab maxamed cabdilxaliim ku tilmaamay kitaabkiisa la yidhaahdo heerkii siyaasadeed ee u dhexeeyey muslimiinta saylac iyo nasaarada xabashida qarniyadii dhexe alcilaaqaat asiyaasiya bayna muslimiin a zaylac wa nasaara al xabasha fi lcusuuri l wasta doctor rajab waxa uu leeyahay ereyga soomaali isticmaalkiisu ma uuna soo shaacbixin wixii ka horreeyey dhammaadkii qarnigii shan iyo tobnaad wuxuuna si xoog leh u soo ifbaxay xilligii uu hoggaanka la wareegay imaam axmed bin ibraahim al haazi oo soomaalida u taqaanay axmed guray meesha ay awal hore halganka ka hoggaaminayeen rag ka soo jeeda qoysas carab ah sida ku xusan buuggan haddaba waxaa isweydiin mudan soomaalida maxaa loo yaqaanay intii aan eriga soomaali la isticmaalin arrintaana waxaa ka jawaabay isla doctor rajab oo leh ibnu siciid iyo ibnu batuuta waxa ay soomaalida ugu yeedheen al berberi waxayna soomaalidu xilligaa degganaayeen inta u dhaxaysa zaylac ilaa muqdisho labadan dhulmareen ee carbeed waxay sheegayaan in ay soomaalidu xilligaa degi jirtay inta u dhexaysa saylac iyo muqdisho arrintaasina kama dhigna in ay intaasoo keliya degi jireen soomaalidu ee maadaama oo ay iyagu ahaayeen niban doonyo iyo maraakiib ku safreeyey waxay uun ka hadlayaan dhulkii ay mareen iyo dhulkii magaalooyinka iyo dekadaha lahaa ee xilligaas jiray mana ayna iyagu sii dhex gelin cidda degta miyiga iyo meelaha xeebaha ka durugsan waxaa kaloo xusid mudan in magacan alberberi ee ay soomaalida ugu yeedheen uu yahay in soomaalida xilligaa loogu magac daray berbera oo uu ereeya macnihiisu yahay reer berbera sidaan kor ku soo sheegnay imaam axmed bin ibraahim al khaazi axmed gurey horraantii dhammaan boqortooyooyinkii muslimka ahaa waxay iska noqdeen boqortooyooyin yaryar oo lagu qasbay in ay hoos tagaan boqortooyadii xabashida ee solomonic dinasty baad iyo laaluushna siiya boqortooyadaas hase yeeshee garaad aboon iyo imaam axmed gurey arrintaa waa ay diideen waxayna joojiyeen baaddi ay xabashidu ka qaadi jirtay saylac arintaasi waxay keentay in ay xabashidu colaad iyo dagaal ku soo qaaddo imaaraddii saylac iyo maamulkii garaad aboon hase yeeshee intii uuna weli lebne dengel ciidankiisu saylac soo gaadhinba waxaa saylac soo weeraray halkaana garaad aboon ku dilay sannadku markii uu ahaa kun shan boqol iyo shan iyo labaatankii suldaan abubakar binu muxamed oo ahaa amiirkii harar gacan saarna la lahaa boqortooyadii amxaarada emnnasdilkii garaad aboon kadib waxaa haddana dib saylac uga bilowday fawdadii iyo qaskii waxaana soo laabtay burhcaddii khamrigii iyo cadaalad daradii sida ku xusan buugga history of horor and the herori gacansaarka uu abuubakar la lahaa xabashida kasako wuxuu ahaa nin ka soo jeeda qoyskii reer sacaadadiin ee dhulkan muddada dheer ka telinayay wuxuuna ka masayrsanaa dadkan kale ee saldanadda ama maamulka sheeganaya oo wuxuu arkayey in ay axmed guray iyo garad aboon isaga ka qaateen xaqiisii uu dhaxalka u lahaa suldaan abuubakar bin maxamed waxa uu ahaa ninkii caasimadda cadal u raray magaalada harar iyada oo markii hore caasimadda cadal ay ahayd magaalo dhakaar la odran jiray oo ku taalay meel magaalada harar kaga beegan koonfur bari intaas ayaynu saaxiibayaan haddii ebe idmo qaybtan ku joojin doonaa aan ka soo qaadanay taariikhda imaam axmed bin ibraahiim al haazi axmed gurey hoggaamiyihii shan iyo tobanka sano maamulayay geeska afrika waa cilmi baadhis u soo uruuriyay cabdiraxmaan khadiir shariif cali catoosh oo uu ku daraaseeyey halgankii iyo xaqudirnimadii imaam axmed guray qaybtan qaybta xigta halkaas ayanu kasii wadi doonaa innaga oo eegi doona halgankii imaamka iyo difaacidda dowladdii cadal iyo midayntii gudaha ee uu sameeyey ee uu muslimiinta ku mideeyey tan iyo mawduucaas oo aanberi idiin soo gudbin doono haddii eebe idmo وحنديك اتقيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته